cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay magaalada Beledweyne iyo deegaano ku teedsan waxa uu soo ritay caruur aad u fara badan sida warkan ay noogu dhameystiraysa wariyahena Maryan Maxamed Cali ugu yaraan 30 caruur ayaa la jiifay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne kuwaas oo soo ritay cudurka shuban biyoodka sida ay sheegeen dhaqaatiirta isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kan oo u badan caruur ayaa waxa laga kala keenay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada u dhow ee magaalada Beledweyne sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka isbitaalka magaalada Beledweyne ayaana sheegay in cudurkan ay u geeriyoodeen tiro inta la eegna ay u jiifaan cudurka shuban biyoodka ugu dambeyn maanta waa maalin saddexaad oo shubanka la keenayo dadka shubanka qaba isbitaalka xanuunada shubanka waa xanuuno aad u daran dad badan maxaan ku radaa magaalada daafiyada ku dhintay afarta xaafadood sida aan warar ku helayno ama la soo xaqiijiyay ilaa iyo mataqaana maxaan ku radaa dad ku dhow 20 ayaa hadda mataqaana aan sheegaya dhimashada oo ah magaalada dhinacyada iyo tuulooyin ku dhow isbitaalka ilaa hadda saacadan taagana waxa jirto 30 iyo 40 ku hadda jirto afarna waa saakan bixinay oo mataqaana ayagoo xaaladdu normaltan xaafadda u dirnay qaybtii hore ku bilownay emergency ahayd mataqaana laga soo dhacay awal shalay aan ku haynay dadka maxaan ku radaa iyo darada waxaan ku haynay qaybtii emergency dadkii markii ay bateen oo maartay maxaan ku radaa qaybtii emergency maxaan ku radaa oo isolation yar aan ka sameynay ee dadka ka bateen يعني ما أنت حقول رجيني قيبتي أو بديجة أو كل شيء جري دتك بكان أكثر كل شيء ما تلو شيء جري أو قولي وقوانا يا ما تسوي رجيني تذكروا حكيم هذا بدنا كامم كمارة أو قحوتية إن كام كاس قحوتية أنا وحلو شو بيجري بيدامن أو سمي جرين سيف إن رليف يا نعم يلا جو سمي جرين مركز قيلة مكي ما جري لكن هذا بيه دامن توالي جوجي هذا بيه دامن توالي جوجي واحد بيه دامن مصعدان مركز أصل لهن waxaan islaahay markaas biyo markii lagu joojiyo dadka biidhaamiska nadiifka la sii jiray waxay bilaabeen inay dib u cunaan biyo wasaqo intii gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo kormeer ku tagay isbitaalka ayaana sheegay in qaar ka mid ah caruur waxaan ognaa barakacaasha in biyo loo shubi jiray biyo nadiif ay cabi jireen barakacaasha qaarkood waxaa naga soo gaarayay in biyihii ay ka istaageen taasoo keentay ceelashii iyo biyihii webiga oo gabaab sii maraya in la cabo taana waxay keentay in shububiyeedkii oo halka ka bilaawdo oo runtii hadda aan arkayno ilaa kunta meey amal hadda ay dadkii marayaan oo maanta kaliya 15 la keenay afarta xaafadoodna ay kala yimaadeen sida hadda la ii sheegay tuulooyinkan ay xataa ay saameyn ay ku leedahay tuulooyinka ay jiraan dhaqaatiirta inta kala gasho waxay ii sheegeen hadda in xataa tuulooyinka dad loo diray oo la tacaalid ay Maryan Maxamed Cali warbaahinta SBS TV Beledweyne